kulanti wanaagsan dawadayaal waa suldaanka tv iyo ku soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn dawladda soomaaliya oo ku dhawaaqday in go'aan laga gaari doono siyaasiin mucaarada oo fadhigoodu yahay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya warkii ku saabsanaa in weerar lagu qaadi karo guriga ay degan yihiin cabdiraxmaan cabdishakuur iyo sheekh shariif sheekh axmed oo bannaanka yimid iyo axmed macalli fiqi oo ku dhawaaqay inaan arrintaasi loogu aabo yeeli doonin warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo bannaanka keenay cadaalad darre uu ku sheegay inay ka dhex socoto dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed oo u iftiimiyey go'aanno maanta muhiim ay tahay in la gaaro laguna qiimeeyo xukunka ragga jooga isagu farta ku fiiqay waxaan sidoo kale eegi doonaa xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka jawaabay eedaynta loo soo jeediyay ku saabsan in madaxweynuhu uu markaasi isagu boob ku samaynayo hantidii ummadda cabdiraxmaan oo si lama filaana uga jawaabay su-aashaas iyo cid uu markaasi la hadlay isagu warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warar kale xooggan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda dalka qiblada la aadayo culays uu ka taagan yahay baarlamaankii oo la leeyahay inta fadhiga isagu tagtay waa inaan dhammayn intii kooramka loogu talagala baarlamaanka iyo guddoonka eedo xooggan loo jeedinayo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh oo lagu wado inuu shir jiraad qabsay isaguna oo warbaahinta uu la hadlo haddaba muxuu ka hadli doonaa qodobadan ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan waa muhiim dadka gaarsiin soomaaliyeed si aad u ogaataan waxa ka dhex socda gudaha caasimadda iyo guud ahaan soomaaliya iyo dunidaba soo dhowaada qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya horey waxaan u sheegnay daawadayaal eedayntii cabdiraxmaan cabdishakuur ee ku saabsaneed dhulka danta guud ee ku yaalla soomaaliya gaar ahaan muqdisho ee la iibinayo oo madaxweynuhu uu iibinayo inaan cidna lagala heshiin aan asiga ahayn warkaas waxaa hore u sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur waxaan sidoo kale sheegnay inuu ka carooday si lama filaana weliba madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud caradaasina ay dhalisay in madaxweynuhu uu soo adeegsado sida warbixinta xusaysa xukuumaddiisa arrintaasi waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed macalli fiqi oo bannaanka keenay sida dowladda soomaaliya uga xun tahay warka ka soo yira cabdiraxmaan cabdishakuur iyo sidoo kale inuu yahay waran loo qaada karin inuu ka soo yeedhay xildhibaan shalay ay hal geed ku wada jireen isaga iyo xasan sheekh waa siduu hadalka u dhigay bal marka hore muuqaalka wasiir axmed macalli fiqi uu uga jawaabaya arrintaas aynu wada eegno dabadeed waxaan faahfaahi doonaa warka sheekh shariif iyo warka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame inaan kor u qaadno ayaan oo magaca iyo karaamada dalka kor inaan u qaadno waxa ayaan daraa in nin xildhibaana uu la soo istaago maalin dhaweyto wasiiro iyo madaxdii dalka inuu ceebeeyo oo yidhaahdo dhulka waxaa lagu kala gadanaya gorgortan baa ka socda madaxtooyadii wasiiradii waxay rabaan bay gadanayaan madaxdii dalku saasay samaynayaan in nin xildhibaan yahay arrintaas la soo istaago oo magac xumayn dalka uu sidaas ula soo istaago in lays mucaarado waa la yaqaan in wax qaldan oo xukuumaddii dowladdu wato dowladdan dee waaba aaminsan tahay maba ka mid ahanba afka halays qabto cidna dhiya mayso wixii saxida balaa tumaamisna waa leeyihiin waana la sheegi karaa qofka muwaadinka laakiin sidaas cad loogu soo dhiirado waa ayaan darro weyn iyo garaad yari weyn ayaa ku tilmaami karna inay arrintaasi ahayd xildhibaankaasna in tacbiirku uu ka qaldamay kuwa kaloo yidhaahda ciidamadii baa soo jabay ciidamada dhufaysyada ku jira oo shabaabkii 10 shabaab oo wada socoto guureysa xardheere iska dhiibta weyga la soo dhaafay yaa qasbay ma waxaa qasbay breshareka lagu haayo ciidankii oo dul fadhiya weerar maalinkaas ku socdo way adkaysan waayeen waa isu soo dhiibeen meel kastoo furin kastana saas isaga dhiibayaan nin baa soo istaagaya mas-uula dalkan wax ka raba oo leh ciidankii waajibeen
وأيان درك على يدور مركو حمود يسويه أن شيء نبى إنه يسمع عبرني ذلك أنا وحنوجنا هي رقم مسؤولين أو العقل وسوسية أو دولة ذك على العقل سوسيا أن هينا فكت سكودي حقيقة هذا وما ركت هي مجدل سمايا بالقوات مجدل كان قاد سمايا بالقوات وأنا وجن احتاس وأنا لوجي هاي وين استيقان عن دتكاس دتكاس هنا دتك سوري استعان ما هين أو ولي بس سومالي إني وحش شيء كان أيقول لوجي هاي دولة كل العقل أنت صوصيس مرقى صارت لي أنا أنا دتك كله بالجرية دتك مي لكن حقيقة الله هي ويا إني تلوح لصوصية بيل بيل كسوس ورعه أه ميقات شيكتي ميقات دولة دي دتك عيريس ميقات ضد ولا السعودي كالفرديس ما قاد دور الشدة هرستات دور الشدة ذلك وصعده ما قاد هرستات انت او هالله ان لا يقبل الله صدري وكشفين ما نكير هدي حشو ما يان بناك على صدري وانا لكشفيا نقو حانو جوغنا براندك نقو ولي وعارضوا هنجر وحنوا شيكجر دولة بقول موقف أو دولة كورس. إن تاسو موقف أو قاتين أو ذلك كقاتين قرب سعي واجرة. إن تاسو شروع أو كأنه قلها برلمان وشرع البترول كبدها. أو أن هرك عنا يوم نريد ذلك هر مركي سعي كجرة. هل هو هروري كيف دور شو إنك كبدها. هري هل هو صعد ذلك قفي عد هالنقطة. وحكم ذا دولة خليك مركي قامض القاتي. ودولة إنه أي معركة موقف أدي أيدي موقف كمان اللي هو كلا أركت دون تينة موقف كمان لقى هذا ناي كدفع عنه وعينا كلا الصعنادان مرك وحيلا حكم كلا وكل فردان أيه هي ذلك سمع ذلكيس إني كلا الصعنادان ذلك ولا ذلية بريوا الكرسي وصعته لكن وحنونا قاركودين الكرسي وصعنه لون الشيء دولة ده إيش قينا يعني إيش قين كرسي كوجين منه لكن أنت أنا كوغلنا صندورت أنا كوغلنا قادو كرسي هبلي هبل بانونا مركارين تاس رنتي ده أنا وحن أوجونا دل كان براندين كيس أنا لسنو براندين كيس قف كدي لي أنا وكعلنينا لا أمس مايو نكاس والله ما ده هي ساسي ساسوه أضمغل إنسان وضاوتر مغال كيسة ووسيرك الرمه هدي بده دولة الصومالية تنجري أحمد معلفقي كل وركيسو وريار معه لما رأي السكره سببته يتهي هروح عن أشرق ناي أنت النضاو تأوجد ورك عبد الرحمن عبد الشكور إذا أنت أوجديي أنا يصير سهلني إذا أنت هذا وصير فق أوجدين أنا مت سهلا ما سيد حقيقة إلا يرادو نين كان ضل هبل أيو لشقيا أيو سردون وياه لعجل الصية وين أجنهي يعني وصيرك إنه برنامج كيان أرنتاز قلده وحلاقيه كرا أرين علاس كذا لي سبب تيتهاي مربع هدي اللي يري وين أجنهاي دلالك ولا شقي ضد بدن أيات دربدي بدوات كغبا أو أمسن وردلالك سوا كوي ما إمارات كا ما إثيوبيا ما ملك لا أرين تأسيس وآلك تاج وعي سمالد وحث رقنية قنية كافو جس أرين تأمرك وحج جواب أطهاي وركي عبد الرحمن أوهر أشرق أها إن دولته سيدة وحكوة دو أي سن صح إهين لون باهية هاي إن قوان كده وان كاس لغاتو واي هل كاسي مركي جوكتو شركي جرائد أو يقبتين ساعدة كهر شريف شيخ أحمد مدحونيه دولته كوميلقاركا إيا سيدو كلا عبد الرحمن عبد الشكور أيان اللي قوي دي سلسو أشاس وحسكو جوابي عبد الرحمن عبد الشكور عدو سقو الله الله انا السنه هي وسر لكن مدحوينها الصومالي سداس ايو كو جوابي marke u dira farinta inta sakidib waxa hadlay shariif sheekh ahmed hoggaamiyaha himil qaran xildhibaanka mid golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynihii hore dawladda ku meel gaarka isaguna si aan ka yareen ayuu ugu miisay dawladda dhexe Soomaaliya dhaliil xoogan ayuu jeediyay dhaliishaasina wuxuu ku sheegay inay tahay
mid markaasii loo baahan yahay in loo dhaganuglaado oo go'aan laga gaaro yaani waxa la isku sheegayo warka shariifku waa cadaa isaguna wuxuu ahaa go'aan ku wajahan ee siyaasinta mucaaradka aan ilaado go'aan ku wajahan dawladda dhexe ee Soomaaliya waa kan isagoo ka hadlaya muqaalkiisa bal ila daawada dabadeed warkan kale ay gudoon marka la yiraahdo waxa la qabanaya qof fiican waa wax aad iyo aad u fiican laakiin Soomaa in la isweydiiyo seel uu gaari karaa qof iyo cod magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda oo dawladda ku shaqeynayso ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiibo karaan su'aasho sabquuta labo dalkan waa federal laba dawladood ama laba maamul goboleed ay ka biyo diideen hanaanka hadda waxa socdaan haddii doorasho la qabanayo se uga qayb qaadanaya hore waxaa u maqnaa soomaalila wada hadalaa socday wada hadalku waa istaagay meel adagaa la gaan sa maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo mid sheegaysa waa su-aasha meesha taal afar dal waxa u dhexeeya waa dastuur waa heshiis qaran waa is-aaminaad waa kalsooni haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa kuma taagnaan karto dalkan sida aan wada ognahay waxaa soo maray marxalado fara badan midda dadku aada u wada yaqaaniin waxa waaye nin ciidan military xukuma oo dalka inqilaab ka sameeyey oo institutionki militariga ama ciidanka ku xukumay hal qof oo la doortay maanta inuu intoo sharciga iska laa oo wadaada tayda maahaytu kale ma jirto ani waxaan aaminsana wax suuragelayna samaxa mana suurageli karo soomaaliduna waxaa soo ka soo daaleen hadday taas xiiso u qabaan kii hore u joogay oo institutionka ugu xooganaa dalkaysta ee dhiilan joog arrinta lixaad waxa waaye arrinta amaanada aad iyo aad muhiim u ah madaxweynuhu waxa uu sambal u yahay dadka soomaaliya waa meesha dadka dhan la rabaa inay ku soo wada kulmaan haddii kalsooni darro ku aadan madaxweyne oo shacabka soo gasho oo laga shaafi waayo oo intaas ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay kuwa wax doorta iyo kuwa la doorta la baabi'iyo oo dalka hal qof oo noqdo waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo wajahay arrintaasna waa arrin khatara oo arrimaha aan ka digayno doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya war meesha dawlad ma loogu imaanayo wax waxa lagala wareega ma loogu imaanayo hadal ku taagan yahay inaan fahmno waa taas maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karnaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho waa xerooyinka ciidamada kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado midna lama soo marin inaa ogtiin aan umalaynaa maxaa ka dhashay waxaa ka dhashay qof labaatan sano soddon sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoraynta dalka inaad barakicisid oo ilmihiisa bannaankaa u toortid qof kale oo hantiyola'ana oo hanti ka sameeya ka dhalatay qofka muwaadinka sharciga noogu qorantaha wuxuu xaq uu leeyahay dowladda deegaan hooy ayuu leeyahay markaa ka bixinayso guri ama deegaan waa inaad u diyaarisaa meel kale hantidaana meelay aadaysa cid og lama arko lagama arkin wasaaradda maaliyadda bangiga lagama arkin meelay aada lama yaqaan wax yarna ma ah waagii hore dadka waxay isdhahayeen wax kooban waan iska dayn doonaa laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad arrintaas arrimahaan ka degayno oo dhaawacaya kalsoonida bulshada maxaa yeelay dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay dowladdu waxaa waa dadka inay u adeegto waxay qabanaysaa amni waxay samaynaysaa cadaalad waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaadinka noloshiisa ku saabsan intuba ma jiraan amnigaan ka warhaynaa cadaaladan ka warhaynaa institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha ardaa gaartee afka lagu dhigay oo ugu horreeya baarlamaanka waayahay halkaasi markay joogto marka waxaan rabnaa labada muuqaal ee daawateen waa weerar iyo weerar celis cabdiraxmaan cabdishakuurna waa hadlay isaga qudhiisa weerar celiska ayuu qayb ka ahaa yacni marka halkaasi markay joogto waxay imaanaysaa geliya maali jira siyaasiinta mucaaradkuna garay leeyihiin dowladduna garay leedahay isbeddel inuu dhaco dowladda garay ku leedahay
إن وحلا الصحنة معارضك قري كله تاس مركب واحد كده جنت هاي إن أي مهم تهاي أرن تاس وده هذا السياسة ولا نبي نلاقي قالوا تاسوا قطب ككوبات أي قبان سياسيين تا إن در جرتك إيه سدوا كله دت كمركز أغلى جو صاحبك هدي مركب فقي أو صلا ليه جري بدحونه وأيح ديرنا يا لولك دنت جود ما أنت أولي هاي وأن أجن هاي كوا صردون كوا هذلك عدو جن لا ننكي صلا صفك أو كل جنان سدوا كله ما أنت أو كوا إذا صردون إرويا أرنتاس وحكاية جنت هاي يعني سياسة الصومالي ولي إنه كتاعي قرب يقال أدو حوجن سببته يتهاي هل موقف فقي وسيرك هذا الرمه هدي بده معارن ميدو سشالي مركي فرماج وجوجي ده واحد قرصان ما هين مركي حسن وجو كهرنا واحد قرصان ما هين وبنان كله تاجنا وأي حيوده جري دولدة يجيني قولي سته ويا ما أنت مركا محل وباهنا سؤال شو حيته هاي وروح نهرت ولقو أيدينا مدحونه مرتبة أو مجران لولك دنت كود إن لقى ذوي جرتها لكن إن مدحونه يكون كيس العكس يكون عضي إيه إن كله تاسم حقيقي جكرن عبد الرحمن عبد الشكور مركب وحليه هاي عد كلا لقلا ما جرقرتمه لقلا ما هيشيو وحلقله هيشيا أو كلي مدحونه الصجا أيام لقو شو بكون كيس وأيدين وين إن هذا نو سير كريمة هدي بدأ ويرادو ورهبل إيه هبل إيه هبل وان قانا أو سوق الحدونا تاسنا وأيدين كلو وين والله مرة يلسكر لبدا سي ادود مرك لبدا سن ان هدي لوغه هلو لوغه عدهيو ابا عدوينتودا اي كينان يعني حلكو مخو نكونيا قيبتان داود يال وحا جيره ورر كلو او كوسابسن اريمهان سدا كولبه خوغن او سوده حدا بارلمانكا يي سدو كله يعني خلدبانا دعادو مدخيتويدو لو سو ورينايو اي مدخوينها عسومه سيغارا سدو كله مدخوينها وخا لا ليه حلغا يابا انو قدبت ورباهينتا لا هادلو او جيديو اي ما هوبنا لكن خلغاي تahay iyo sidoo kale waxa uu ka hadli doono kulli arrimaha taaga weeyaan waa wanti Jubaland iyo dawladda dhexe Soomaaliya way fishilantay dawladda dhexe ee Soomaaliyana go'aankeedii hore ku taagantahay Jubaland way cadeysay mowqifkeeda Puntland ku aragtay noqotay tusaale ahaan hadda meelaha dawladda ugu xoog ka taageen majority-ga baarlamaanka weeyaan labada aqal baarlamaanku hal fadhi wada yeeshaan arintaasna waxa lagu sheegay inay tahay mid kale culayskeed leh oo u baahan in laga jawaabo waxa ku soo kordha dibaanka faafahin doona soo dhawaada